هوين يمدنا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبيبي ونكسن دعوة يا الملك استاجوتان وحات كسو دواتان وروحي دالك يدي بدا نجسو قاري عاوة قد بدا ورك أو قدر كورونا وحايك ليهين مدحوينها جمهورية دا أيا قابلي وفتي كسعداها دلالك أوغاندا إيا ماروك dalalka gaashaanbuuta NATO ayaa waxa isku raaceen in ciidamada loo diro dalalka bariga qaarada Yurub kuwaas waxaan qodobay warka ugu door korona haatan iyo dhan bismillaahir rahmaanir rahiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Gilleya maanta qasabiga madaxtooyada ku qaabilay ergay ee ka socda boqorka dalka Maroc ergaygaasi ayaa ah taliyaha boqorka maxamed lix waxaana uu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka maroc madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay ergaygaasi iyo waftiga horkacayo waxaana uu ka gudoomay dhanbaal uga siday boqorka dalka maroc kulankaasi labada dhinac waxay ka wada hadleen xoojinta cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood waa jamhuuriyadda jibuuti iyo boqortooyada maroc madaxweynaha jamhuuriyadda iyo kaasi ka socda boqorka maroc ayaa waxay ay isla soo qaadeen meelmarinta iskaashiyo cusub oo ku aadan dhinacyada kala ah hawlaha bankiga caafimaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Gilleya sidoo kale qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ee ka socda dalka Uganda wafdigaasi waxa horkacaysay madame Cecilia Ogwel oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi oo gudoonsiisay madaxweynaha jamhuuriyadda dhanbaal ay uga siday dhigiisa dalka Uganda ujeedada booqashada Cecilia Ogwel ayaa ah mid dowladda Uganda ay ku raadcinayso taageero ku aadan musharaxnimada jagada gudoomiyaha gudiga midowga Afrika waxaa xusin mudan in jamhuuriyadda Djibouti ay u taagan tahay tartanka jagada gudoomiyaha ku xigeenka gudiga midowga Afrika taasi uu musharax u yahay mudan Yasin Cilmi Buux oo ah wasiirkii hore ee dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane maxamuud cali yuusuf oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay waxa uu tilmaamay ugu horeyn in madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay waftigaasi ee ka socda dalka uganda wasiirku waxa uu sheegay in wakiilka ka socda madaxweynaha dalka uganda yoweri museveni ay madaxweyne geelle soo gaarsiisay fariin qoraal ah oo ay ugu siday fariintaasi ayaa ah buuri wasiirku mid taageero ay ku raadinayaan dowladda uganda si ay ugu guuleystaan jagada gudoonka gudiga midowga afrika oo lagu oranaya buuri shirweynaha midowga afrika ee ka dhici doona magaalada kigali ee xarunta dalka rwanda wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxa uu taasi ku daray in jamhuuriyadda jabuuti ay sidoo kale u tartamayso jagada gudoomiye ku xigeenka gudiga midowga afrika waxaana jagadaasi u taagan ayuu yiri mudane yaasin cilmi buux oo ahaa buuri wasiirkii hore ee dhaqaalaha iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha sidoo kale wasiirku waxa uu warbaahinta u sheegay in gudoomiyaha gudiga midowga afrika ay u tartamayaan mas-uuliyiin ka socda dalalka guinea equatorial iyo botswana ugu dambeyn wasiirku waxa uu tilmaamay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wakiilka ka socda madaxweynaha dalka uganda ay isla soo qaadeen xaaladda guud ee degmada iyo iskaashiga xagga ammaanka ee ka dhexeeya jabuuti iyo uganda gaar ahaan labada ciidan ee jabuuti iyo uganda ee ku sugan dalka soomaaliya ee howlgalka midooda amison ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi baalqabeena oo ka socda dalka shiinaha kulankaasi ugu horeyn ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa soo dhaweyn wanaagsan uga jeeyay wafdigaasi maalqabeenada ah ee ka socda dalka shiinaha waxaana ay soo dhaweyntaasi kadib ra-iisul wasaaruhu uu uga waramay wafdigaasi shiinaha fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeena ee dhinacyada kalluumaysiga tamarta iyo ganacsiga ra-iisul wasaare cabdulqaadir kaamil iyo wafdigaasi waxa isla soo qaadeen intaasi kadib kulankaasi sidoo kale iskaashiga xagga maalgashiga ee ka dhexeeya jabuuti iyo shiinaha oo ah weli mid heer sare ah kulankaas waxaa ka qayb qaatay xogeyaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha mudane Nagiib Cabdalla Kaamil wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa soo gabagabeeyay tartan xagga kormeerayaasha xarunta tobabarada barayaasha ee CFFA
wasiirku markii uu halkaasii gaaray waxaa si dheeraan halkaasii ugu soo dhaweeyay xogayaha xaruntaasi marwo Aisha Farax waxa intaasii kadib uu qaatay kulan uu kaga hadlay toobarkaasi oo socday muddo bil ah wasiirku waxa intaasii kadib soo afmaray toobarkaasi oo wax badan u kordhiyay kormeerayaasha cusub ee wasaaradda waxbarashada qaran ee toobarka xirfada toobarkaasi waxa uu qayb ka yahay xoojinta tayada waxbarashada iyo kor u qaadida khibradda iyo aqoonta shaqo ee kormeerayaasha toban kamida kormeerayaashaasi ayaa ugu gudbi doona qaybta labaad ee toobarkaasi iyagoo dibadda loo diri doono muddo 6 bilood ah wasiirka waxbarashada qaran ee toobarka xirfadaha ayaa ku hambalyeeyay kormeerayaashaasi cusub dadaalka ay muujiyeen intii ay ku gudbi jireen tatarkaasi waxa uu rajeeyay in si wanaagsan ay isugu diyaariyaan toobarka labaad ee ku soo foodale ما تالكن وحا لغزو غبا غبي توبر لو بديي كرميريش غود تومكا توبر كاو لغو سميي الكن لغو توبرو شقالها وزاردة توبر كاسي ما توفو كساب سنة سيدي كرميريش جيدكا اي سكو غود ديار لين ان شقال سوغيسو يو هاوش سوغيسو اي كو سمين ايان ودن كينا كبحسن ساي تابر كودا وسو بفسدان وزير كتعليمك مصطفى محمد اي كتو سيسا ان ليس كو تحلو جينا يو سي ان هاوشي هالكي لوغا سو ودو اي وزير دا ستعليمتا اي او سي ودو ان لحنتو او ليس كو تحلو جينا يو سي تايدا سيسري لوغو قادر xiga dowladeedka arimaha bulshada murugo umuna usmaan ayaa saaka gaadhay sanduuqa sabeek iyo xarunta ay ku leeyihiin xaafada Angela kolka halkaasii ay gaadhay waxa halkaasii si dheeran ugu soo dhaweeyay gudoomiyaha golaha maamulka sanduuqa sabeek Yasiin Hussein Farax iyo masuuliyiin kale booqashada xogayaha waxa ku heliyay agaasimaha guud ee wakaaladda horumarka bulshada Des iyo agaasimaha xaruntaasi sabeek murugo umuna ayaa waxay ay booqasho ay ku soo martay qaybaha kala duwan ee sanduuqa sabeek halkaasii oo looga macno oo siiyay hawlaha shaqo ee sanduuqaasi kadibna waxay ay gaadhay xarunta sanduuqa sabeek ee ku leeyihiin xaafada Angela halkaasii oo ay ku soo dhaweeyeen masuuliyiinta xaruntaasi waxay ay ka dalbatay in la hormariyo dadaalka lacagta amaahda ee loo aqaano microcredit ay ku wacyigelin lahaayeen bulshada faa'iidada ay leedahay ujeedada socdaalka xogayaha dowladeedku arimaha bulshada ayaa waxay ay la xiriirtaa wax ka qabadka iyo horumarinta nolol maalmeedka bulshada iyo la dagaalanka saboolnimada iyo waliba la dagaalanka amalaanta madaxweynahayga ismaaciil cumar geelle iyo marwadiisa ayaa noo dhisay sabab waxay u diraysaa salaan kashka iyo laabta ka soo gooday iyo madaxweynahayga u diraysaa iyo marwadiisa hee iyo hooba hawsha aan u dhignay hee iyo hooba waan la garab joogay
kuwaas waxay ahaayeen haweenka ku xiran sanduuqa SEPEC agaasimaha guud ee sanduuqa SEPEC oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyay waxa uu ugu horeeyay soo dhaweyn wanaagsan uu rajeeyay xoghayaha dawladda cusub ee arrimaha bulsho Marwa Muna Cusmaan agaasimuhu waxa uu ka hadlay khudbadaasi dhinacyada sanduuqaasi SEPEC oo ka howlgala xagga magaalada madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa waxana uu tilmaamay in ujeedka loo asaasay sanduuqa SEPEC uu yahay garabgalka bulshada ay haynteedu hooseeyso sidoo kale agaasimaha SEPEC waxa uu xusay in sanduuqa SEPEC uu iskaashi dhow la leeyahay hay'adaha kale ee dowladda oo qaabilsan garabgalka ee bulshada xagga dowladda arrimaha bulsho Marwa Muna Cusmaan oo munaasabadaasi ka hadashay sidoo kale waxa ay mas-uuliyiinta SEPEC uga mahadcelisay soo dhaweynta wanaagsan intaasi kadib waxa ay ka hadashay inay ku rajo weyntahay xoojinta hay'adaha dowladda ee u xil saaran hore u dhiga bulsho wasiiradu waxay tiri saatan waad ku mahadsantiin hawsha aad haysiin aad u haysiin in socodka meeshani in meeshani waa meel ur cooperative isku timiday ee hooyaduna si xoog leh uga shaqeyso marka dadaalka iyo hawsha aad haysiin waa dadaal muuqda oo annagana noo muuqda ninkana waxaan iga codsanaynaa inaad sidaad u sii wadiin si ku qurux badan u wadiin waajibkayguna waxa weeyaan inaan ni garab galo oo wixii baahi jirta dee aan ni gargaarno haddaad u baahan tihiin inaan ni la xoojiyo ni la xoojino haddaad u baahan tihiin ina dee lacag ni la biiriyo dee la kabo inaan dee dadaalkayga galo oon wax dee soo hagaajino waxaan ku tala jirnaa dee kolley imkaano ku anigu horta waxaan ahay barad imkaan bilaabaya inaan wax u fiirsano waan doonayaa fiirsadka dabadeed in laysla fadhiisto oo laysla arko wixii dhib jirta oo runtana laysku sheega ayaa fiican haddaan runta isku sheegi weyno ma dhaqaaqi doono haddaan isdhegaysan weyno ma dhaqaaqi doono marka wuxuu haduu kol urur yahay uu cooperative yahay wuxuu doonayaa engagementka qof kastaba inuu jiro inuu qof kastaba dadaalkiisa uu ku darsaday iyo u baahan tahay marka waxaan idin leeyahay hawshiina hawl laga indhatiran yahay maaha waan ognahay hawshaad haysiin inaad intaa in kasii qurux badna gashiin baan doonaynaa haddaad xoog kale u baahan tihiin dee kule waan isla eegi doonaa waan xoojin doonaa insha allah inikuna dee waa inaad noqotiin dadkii aan ku tiirsanayna haddii alla yidhaaho xagga wararka caalamka hadda wadayaal sidaanu kusoo sheegnay baa qodobadii warka ugu door korona madaxda dalalka gaashaan Bhutan NATO ayaa waxay ku heshiiyeen in ciidamo culus loo qaado dalalka bariga qaarada Yurub si loogu hordhigo waxa ay ku tilmaameen halis kaga iman karta dowladda Ruushanka warbixinta ka soo baxaysa shirweynaha dalalka gaashaan Bhutan NATO ee ka socda magaalada Varsovia ee xarunta dalka Poland ayaa waxaa ku xusan in 4,000 oo askari loo qaado dalka Poland iyo dalalka dariska la ah xogayaha guud ee gaashaan Bhutan NATO ee Jens Stoltenberg oo warbaahinta caalamka la hadlay waxa uu tilmaamay in dalalka Mareykanka, Kanada iyo Ingiriisku ay diyaar u yihiin in ciidamo ay u qaadaan dalalka bariga qaarada Yurub isla shirkaasi uu madaxweyne Obama ayaa waxa la sheegay in uu ku rajo weeyahay in 1,000 askari dowladda Mareykanku ay u diyaariso dalalka Poland si ay u taageeraan ciidamada dalkaasi Poland sidoo kale shirweynahaasi gaashaan Bhutan NATO waxaa ka soo baxaya in ciidamadoodu ay sii joogi doonaan dalka Afghanistan ee ka midka ah howlgalka nabadeynta dalkaasi Afghanistan dowladayaal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii caawa intaan warkan waa la wada kulmay waxaan iga tagaynaa saasiyo nabadgelyo.